iyadoo dhawaan madaxweyne maxamed cabdi waare oo ku soo dhawaaqay golihiisa wasiirada kuwaas oo tir ahaan ka badan kuwii hore ee uu hoggaaminayay madaxweyne cali cabdullaahi cusubleh kulan ay magaalada muqdisho ku yeesheen xildhibaane ka soo jeeda hirshabeelle ayaa waxa ay si kulul kaga hadleen golaha wasiirada uu dhawaan ku soo dhawaaqay madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare taas oo xildhibaanada ay sheegeen in xildhibaanadan lagala tashan waa kan xildhibaan maxamed cabdiraxmaan qeyre oo ka mid ah xildhibaanada hirshabeelle oo bayaan ay soo saareen xildhibaanada u akhrinaya waa xildhibaan maxamed cabdiraxmaan qeyre oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka ee hirshabeelle maanta oo taariikhdu tahay 3-da bisha December 2017 maalinimo axad ah waxaa magaalada muqdisho ku kulmay xildhibaanada dowlad goboleedka hirshabeelle oo gaarayay ilaa 70 xildhibaan kala fadhigoodii ama kulanka isugu yimaadeen kaasoo ujeedada ugu weynad ahayd xisaabtanka madaxweynaha iyo qaladaadka ka dhacay xukuumadda oo soo magacaabay waxay soo saareen war saxaafadeed qodobka koowaad kadib markaa aragnay in la jebiyey qodobka 16 farqadii 3 ee dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle oo ku saabsan magacaabista iyo ansixinta golaha wasiirada qodobkaas farqadii 3 oo sheegaya soo magacaabidda iyo ansixidda waa in ay dhaafin 45 cisho marka uu la wareego madaxweynaha xafiiska qodobka labaad kadib markaan aragnay inuu la yimid matalaad ka baxsan tii loo idmaday kaas oo ka hor imaanaya qodobka 11 farqadiisa 1-12 ee dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle kaasoo qeexaya awoodaha iyo waajibaadka madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle kuna qancay inuu noqdo afhayeenka maamulada farqadiisa 9 ee dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle kaasoo oo qeexayo awoodaha iyo waajibaadka madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle waxa uu u xilsaaran yahay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda heer dowlad goboleed iyo midka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobka 4aad kadib markaa aragnay in la jibiyey qodobka 17 farqadiisa 2-3-4aad ee dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle oo ku saabsan shuruudaha ka mid noqoshada golaha wasiirada dowlad goboleedka hirshabeelle maadaama madaxweynaha uu soo magacaabay xukuumad 18 jire iyo dad ka yar 20 sano ay ka buuxaan qodobka 5aad kadib markaa aragnay qodobka 25aad farqadiisa 1-5aad ee dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle kaas oo xaqa ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka leecaya maadaama wasiirada oo soo magacaabay madaxweynaha uusan ku soo darin saamiga haweenka loogu talagalay uuna iloobay wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo dhallaanka qodobka 6aad kadib markaa aragnay inuu ka hor yimid arrimaha masiiriga ah ee qaranka ee ku saabsan amniga dalka iyo la dagaalanka nabadiidka waxa uu ka hor yimid taageeradii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ahaa dib u xureynta dalka taas oo keentay inay kala go'do isu socodka deegaanada Balcad iyo Jowhar haddaba annagoo ah baarlamaanka hirshabeelle gudanayana waajibaadkii nolo idmaday kaasoo ah ilaalinta sareynta sharciga sida kor ku xusan in madaxweyne maxamed cabdi waare uu jibiyey qodobada kor ku xusan kuwaasoo isugu jira khiyaano qaran kutagrafal awoodeed xil gudasho la'aan musuqmaasuq ku aadan soo xulista golaha wasiirada waxaan marka fariin u dirinaa mudan ku doomiye waxaan kuusoo gudbinaynaa eedeymaha oo ku wajahan madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare oo ku fashilmay hoggaaminta dowlad goboleedka hirshabeelle haddaba mudan ku doomiye waxaan kaa codsanaynaa in aad mar kale u jeediso madaxweynaha inuu xukuumaddiisa xigta kalsooni u soo weydiisto baarlamaanka si loogu daro waqti dheeri ah taasoo lagu soo xuli doono golaha wasiirada dowlad goboleedka hirshabeelle si aan su-aalo ugu weydiino jabinta dastuurka iyo in la xadido mar kale tirada iyo tayada golaha wasiirada xiga madaxweynaha hirshabeelle ayaa isbuuc ka hor waxa uu ku soo dhawaaqay golo wasiiro oo tir ahaan gaaraya 67 wasiir kuwaas oo aan miisaaniyad loo heynin waxaana si kulul uga hadlay qaar ka mid a xildhibaanada hirshabeelle cabdirashiid sandheere telefishinka caalamiga star tv magaalada muqdisho